hooyadii si dahatiyo abtigii ninkii dilay ee dumiyey gurigii lagu daadahayn jiray weliba dood intuu furay dibnihiisa kala furay dambidhaafka eebiyo erga dooni maayo iska diiday waano anigoo wax dili kara duca qaadan maaya dabci qorigu hayfo dadweynow dhammaantiin adoo degan ka fiirso ma inaan la doorta mise waynu diidnaa waan diideyna dib jiriyan dahintaagii shalaytiyo qorhaad wuxuu ahaa iyo dembiguu sameeyaa dulaatada ka muuqdo daaraddiisa yaalla meydaan dareemay waanu dareensannahay dib jiriyan in liitiyo dib jir laga hayaamiyo doqoniyo nin liitiyo dalaandooli mooye dadku waa watani dadku waa watani waa loo duceeyo daayin baa aqbalayo roobkaa da'ayo wayna daadahayno waynu doogi doonaa waynu doogi doonaa deganaansho iyo sharaf wanaag loogu darayo dublamaas weeyaan dublamaas weeyaan.